ugaaska caabud waa waxa uu sheegayna dambigaas iska lahaa dowdii buubkaas wixii lagu dilana asa sabab waa aakhirada dadku waxa lagu diyaa u galaa ani ma saxiixin ani bishaa wixii ka bilaaw horta diiliga goosto galaa furaa u dacwo war abba horkaas boqolkeega baa diiliga goosto xeer ilaalinta taga galaa soo furaa horta laan oo galaasa lagu ma haysto hadda aniga laba soo rasoola lix bilood ka badan aanan wiilay baadiyo tagin oo suuq bakaaraha ku dhashaan baadiyo jira waxa ay islahaa waa la dagaalamaasha waa laga adkaana hadda waxaan soo ogaa waxaan inay NGO yihiin horta oona dagaal ahayn sababtoo ah dagaalka dagaal yahay sax oo shabaab lagu dagaalamayo hubkan maalin kasta la keenayo wax lagu qaban lahaa hubkan wixii loo waday hadda horaa loo sheegay horta beesha meeshaas degan waa u mahadcelinaynaa ummadda soomaaliyeed oo dhan ay badbaadiyeen waxay sabab u noqdeen inaanan la dagaalamin hubkaas khayaarij gacanta u gelin haddana waxaan ayada codsi u diraynaa horta hubkaas inuu gacantooda ku jiro ay sida ay u qabteen ay ilaahay ugu badbaadiyo ummadda soomaaliyeed haddana uu gacantooda ugu jiro oyse gacanta argagixiso lana gelin gacanta dadkii shareebayaasha ahaana ayse ku soo laabanin oo ka shaqaynaya inay dadka soomaaliyeed qabiil isugu diraan ee kuraas ku raadiyaan hub sharci daraa dadka ku handadaan ilaahaygii subxaana watacaala ee fashiliyey ee gacantooda ayaga ku sugay ha ku mahadyeelo sidii ilaahay ugu badbaadiyeen waxaan u sheegaynaa inay ugu badbaadiyaan nin loo diray iyo wasiir loo diray iyo oday loo diray waxaas inay ku kahdoomin hubkaas ayagoo gacantooda ku jiraa wixii maanta kadib lagu hadlayo ugaaska caabud waa waxa u sheegaynaa dembigaasa iska lahaa dowdii buubkaas wixii lagu dilana asaa sabab u ah aakhirada dadka waxa lagu diyaa u galaa marka hubkaas gacantiisa inuu kusoo bixin oo dadkan soomaaliyeed ku kala badbaado horta intaasaa u sheegaynaa ummadda soomaaliyeedna ha ogaato dowladda waxaa laga rabaa annaga waxaan ogeynaa annaga itoobiya cola in itoobiya hub laga soo gatay ee intaas la-eg ee lasoo tahriibinayay waddankan inuu dowlad yahay oo xuduudihiisa ciidamo ilaaliya eryoo yahay iyo in kale horta su-aala la rabaa in iska weydiiyo hubkan dowladda hadday tidhaahda ani horta wax ka moogeyn waa ceeb iyo dembi sababtoo ayadaa mas-uuliyadda qaaday xukuumadda iyo dowladda ayadaa laga rabaa hubkan meesha ku imaa waa ogeyn hadday tidhaahda waa dembi kale oo kontrabaanistayaal iyo khiyaano qaran inay itoobiya lacagta soomaaliyeed canshuurta degay hub uga soo gadayaan waa dembi kale marka horta meeshay aadi lahaayeena laga rabaa dhiiqeen waa kula jiraan xalaana laga rabaa maahane guddi baarlamaanka laga saaray odayaal la diro reer hebel iyo kiiskan kuma dhamaahaayo waxaa laga rabaa hebel iyo hebel iyo hebel u eedaysan maxkamadda la keeno xeer ilaalinta lasoo hortaago wixii laga rabo la sheego ummadda soomaaliyeedna ogaato haddii taas la waayo waxaa dhacayso dowladnimadiina in la weynaayo oo qof kastaa ay hub tahriiba raadsanayso see ku keeni karta ay ku doonayso laga ganacsaayo midda kale idii sheega waxawaay baarlamaanka markii naqalkeynta hubka laga qaadayay waxaan sheegay soomaaliyana la heshiinin oo heshiis iyo dowladnimo saxa oo kontaroolada waddankan oo dhan gacanta ku hays inta laga helaa inaa lagu degdegin horta maanta macaankeedu waa haynaa cunaqabateyntii la qaaday macaankeedu maanta waa haynaa waxaan ognahay kaas la tahriibinaayo maahane maalin iyo lay hub naxama la keeno sababta lagu keenayana la ogeyn dagaal lagu galaayo uusan jirin aniga laba sano sanad lix bilood ka badan aanan wiilay baadiyo tegin oo suuq bakaaraha ku dhashaan baadiyo jira waxa ay islahaa waa la dagaalamaasha waa laga adkaana hadda waxaan soo ogaa waxaan inay NGO yihiin horta oona dagaal ahayn sababtoo ah dagaalka dagaal yahay sax oo shabaab lagu dagaalamayo hubkan maalin kasta la keenayo wax lagu qaban lahaa hub waa la guuleysan lahaa shabaaboo laga adkaaday wasaaradda gaashaandhiga waxay soo saartay hubkii iyo ciidanka wixiisi waa la gatay ninkii waxaa sameeyey shaqadii lagama qaadin lalama xisaabtamin lama eriyin baarlamaankuuma yeerin tan kale oo guddoonka baarlamaanka waxaa la leeyahy waxa xasaasiyadda layaa laga hadlin xildhibaan muxuu kaloo ka shaqeeya horta waxa xasaasiyadda iyo dhibaatada hadduusan ka hadlin muxuu sameeyaa guryahooda iska joogaan xildhibaanka shaqadiisa guddoon waa inaa ogaata xasaasiyadda iyo boogta iyo dhibaatada inuu sheega waay si ummaddaan ay boogta iyo dhibaatada looga bogsoodo haddii laakiin la badabool oo la yidhaa yaa la sheegin xasaasiyadda yaa laga hadlin dhibaata ay maahee ciidanka hubkooda la gadanaa rasaasta yaa la gadanaa waa la musuqmaasuqaa hubaa lasoo tahriibihaa nabad ma imaahayso war ilaah inta laga cabsado waxaas halaga xildhibaano waxaas indhihiina koreeyaan adinkaa mas-uuliyaddaan laidiin dhaariyo shacabka adinkaa ma tashin hubkan waa in meel lagu soo ogaada dadka loo diraayana qaanuunka iyo dastuurka sidoo qabo xil lixdan iyo koowaad ha loo fiiriyo dadka loo diraayo guddigana waxaan rabaa meeshaan intaan joogo horta ku dhawaad dhowr iyo toban guddi aa la sameeyey guddi weli wax soo celiyey yaa arka
oo meesha intii maadanay waxaas waxa soo aragnay natiijada aan aragnay dhibaatada aan aragnay gudiga waxa la dhahaa dadka shacabkan waa lagu maaweeliya baarlamaanka buuqisa lagu damiyaa gudiga waxa laga rabaa qofti isku noqoto hadda ama kuu ku jiraa ama kuu lagu soo daray warka hadaatoodii weysiin sheer hawdhada hubka galay kamid tihiin maxkamada aad idinkaga yeeraa idinka horta inaa ogaatiin waay hadii ka hadda baraalkii saaga diiqay alwaa liidin gadaa diiqa lagu ugu jirto ha isku gelinina ka leexda baraalka taga taasi taas ugu baxa tambeelaha dagaalamaayo oo soomaaliyeed beelaha soomaaliyeed ayaa dagaalamaya laakiin sababtay u dagaalamaya waa ognaho dadka hubka ka ganacsa isku diraayo siyaabo kale inay uga faa'iidaystaan rabaan laakiin soomaaliya ilaahay waxaa leenahay dadka caqliga usoo celiyo tan xasaanada waxaan rabaa haddaata xildhibaanka igu horreeyey boqol doolar lacag u qaadoon markuu hadlay waa laga joojiyey makarofanka xasaanada kamid maa hadlaa xasaanada kamid waaye waa taabale boqolkiisa doolar ma ogolo lagama saxiixin xoogaa looga jirtaa horta see xasaanadiisa umidaana boqolkaaga doolar rog lagaaga qaadaayo haddaa ka adaysid makarofanka baa laga xidhaa ilaa adiga ma ogolaadin ma saxiixin lagama weydiisanin xoogaa lagaaga qaataa xasaanadiisa kamid tah xoogaa looga qaataa dadkaa qof saxiixda baa kamida baarlamaanka sagaalaad baa joog meesha ani ma saxiixin ani bishaa wixii ka bilaawda horta hadii laiga goosto galaa furaa oo dacwo warqad baa warkaas boqolkeega doola hadii laiga goosto ceer ilaalintaa tagaa galaa soo furaa horta li-aan ogolaasha lagiguma haysto haddaa kaa lagu caliilay waa cad gudubtay abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.